كوميشن كان مامول وناك سومالي لان ايا مانتا وقبتي مسؤولين تعصب ادوان مدحوينها سومالي لان مقا عاوي او كلان كان حوكسين تا مسؤولين تعصب وزارده يهايدها ودوميها كوميشن كان مامول وناك سومالي لان ليبان اسماعيل برالي وكهالي وشيدد كلان كان ايا شيغي إن أي تهاي إن مسؤولين تعصب الله مقا عابي وسارده يهايدها دولدو إن أي أغادان حيرركا قود أشقاد يتحفيس دايك شغينيان كل كين وحويان إنه إسحقسي إنه وحيبه إنه إسحقسي إنه وحويان دولة نمدا مركا إنه كصعب بيرتين وحيبه بيسجا أما أساسيات كي أقوه وين إنه سوق يين هوري الله إنه حيرك حفيسينا عن واحد يكتل معنا حيرك جود وضع شقين تتل معنا يا إنه حقس كسي إنه يدين تل معنا إيو إنه محو هاي مبادئ مملوناجة iyo tiirarka maamulnaaga iyo sidii shaqadu maamulnaagu u qurxiyo aynu isxogsiino sidoo kale inaynu iska xogsiino in ay wada shaqeyntu ay muhiim u tahay isku duubnida ee awoodaha maamul iyo xeer weyn kala leenay laakiin iyadoo awoodaha iyo xeerarka maamulka kala leeyahay marka la wada shaqeeyo qurux baa ka soo baxda gudoomiye ku xigeenka commissionka maamul wanaaga Somaliland Ahmed Hassan Ibrahim ayaa isaguna u mahadceliyay mas'uuliyiinta kulankan xogsiinta ka soo qayb gashay isagoona xusay in looga baahan yahay in ay ku dhaqmaan isla markaasna ay xoojiyaan maamul wanaaga iyo ku dhaqanka shuruucda wadanka madashatan aanu induction ka idin ku siineyno taasuna waxa ahayd waajib uu qaranku noo saaray anaga imaamu had iyo jeer mas'uuliyiinta cusub ku hagno hawlaha ay hayaan in hadda lixdi bilood ee hore ee qorshuhu waa dhamaaday oo adinkii bikuuriyay reportiska ugu baa diyaar ah waxa aad idin sugayay lixdan bilood oo dambe qorshihiisa taana inaan waxaan Ilaahay idin rajaynayaa inuu idin ku guuleeyo wuxuun baa muhiim ah wada shaqeynta taana waxaad ka garanaysaan hay'adda maamulnaagu sida ay u wada shaqeyso oo ku dhisan dowlad wanaag iyo bilowriska maamulnaaga agaasimaha guud ee commissionka maamul wanaaga Marwo Fadhxiye Maxamed Cabdiraxmaan oo iyaduna ka hadashay kulankan ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan kulan iyo casharada la siinayo mas'uuliyiinta cusub ee dhawaan madaxweynuhu magacaabay waxaana ay tilmaamtay in waxyaabaha ay ka faa'iideen kulankaasi xogsinta in ay shaqadooda ku dabaqi doonaan farxad gaar ah ay tahay in maanta kulanka nagala soo qayb gashaan kulanka oo daaran xogsiinta mas'uuliyiinta cusub ee qaranka insha Allah bismillaah kariim waxaan leeyahay soo dhawaada maadaama annagu commissionka maamulnaaga waa waajib ah oo anagu cuskanayna xeer number 58 inaannu maxay tahay ka shaqeyno maamulnaaga iyo isku xirnaanta hay'adaha dawladda iyo wasaaradaha kala duwan kulankan qiimaha badan ee runtii wax badan ka tari doona dawlad wanaageena waana talaabo wanaagsan oo runtii aan ku bogaadinayno commissionka maamul wanaaga inta ogaalkayga oo markii ugu horeysay mas'uuliyiin intan leeg uu commissionku u furo tababarkan yar ee dhafurka ah commissionkan runtii doorkii shaqadiisa ahayd oo bariyahan dambe sare u qaaday iyagana waa ku bogaadinayna xubno u hadlay mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay kulankan xogsiinta ayaa u mahadnaqay commissionka maamul wanaaga qabanqaabada iyo diyaarinta kulankaasi iyago oona tilmaamay inuu yahay mid wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda wax tar weyn u leh Ilaahay baa mahadlay waxaan u mahadcelinaynaa commissionka maamulnaaga oo run ahaantiina siiyay xog badan oo inoo qabtay maanta kulankan aadkiyaadka u heerka sareeyo oo qiimo badan leh oo ahaa kulan aan aqoon badan iyo wax isweydaarsi badan iyo xog badan aan ka helay aan iskuna baranay isla markaana uu ku fulinayay amaamirti qaranka oo u xilsaarnaa waxaan idin sii farilay inaad hawshan oo kalaad sii wadaan cid kasta oo la magacaabo si halkan uga qayb qaadato xitaa dadka la magacaabo ma aha liban oo wanaagsan tahayin xogahan oo kala kala qaato xamse xayid wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Argeysa